wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland oo weheliyay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Soomaaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyay waqtiga la qabanayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Soomaaliland oo ku beegan maalinta xada bisha Juun 7-deeda. Sidaasi ku sheegeen warbaahineed ay kula yeesheen xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland warbaahinta waxaa gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax oo si kooban u sharaxay habka loo qaadayo imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, isla markaana tilmaamay inay ardaydu sanadkan sanadkii hore ay ka badan tahay. Tirada ardayda gelaysa waxa weeye dugsiyada dhexe runtii sanadkan aad bay u fara badan yihiin. 14,000 baa dugsiga dhexe sanadkan u fadhiisanaya imtixaanaadka, iyo 9,300 arday oo dugsiyada sare. Waxaa ka jirta sanadkii hore aad iyo aad bay u korodheen, ilaa 2,300 dhowdhow baa ku kordhay runtii sanadkan. Waxa weliba taa weheliya meelo fara badan baa iskuulo fara badan kusoo kordheen. Marka kolle wixii faahfaahin wuxuu noqon doonaa maalmaha imtixaanka la qaadayo ayaanu faahfaahintii iyo gobol waliba inta uu yahay waxaasoo dhan. Laakiin maanta waxaan uga dalleenahay waalidka iyo ardayda inuu warar kasii go ay ku tala galaan hadduu Ilaahay idmo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedwale oo si rasmi ah u shaaciyay waqtiga la qabanayo imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliland ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Soomaaliland oo faahfaahinaya ahmiyadda uu leeyahay imtixaanka shahaadigii qaranka iyo shacabka Soomaaliland. imtixaankii shahaadiga ee fasalka 8-aad iyo fasalka 4-aad ee secondary-ga oo fasalka 8-aadna sidii hore loo soo sheegay 14,000 ay fariisanayso, fasalka secondary-gana 9,300 ay fariisanayso inuu noo bilaabmi doono 7-da bisha 6-aad ku beegan maalinta axadda, inuu waddanka oo dhan ka bilaabmi doono. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa waxaan u rajaynayaa oo ilaahay ugu rajaynaynaa inay imtixaanka ku guulaysan doonaan, inay dadaalaan, inay iska ilaaliyaan qishka. Waxaan macallimiinta iyo askarta iyo cid kasta oo imtixaanka ilaalistiisa ku shaqo leh inay iyaguna dadaal weyn ay muujiyaan, nabadgelyadana si fiican loo dhowro oo nuu soo jeedno insha allah ilaahayna waxaan ka rajay. Waxaanu jecel lahay in sida ugu dhaqso badan loo sixi doono, isla markaana waxaanu sheegaynaa secondary-yada iyo jaamicadahaba lama qaadan karo ardayana sidan ama shahaadad ama testimonia si aynu u sugno cidda secondary-ga dalka iyo cidda maadaragtay jaamacadda galaysa. Xafiiska imtixaanaadkana waxaan farayaa inay diyaariyaan ardayda shahaadadooga iyo testimonialkooga labadaba si ay ardaygu u helo in caddayna uula tago iskuulka secondary-ga u galayo ama jaamacadda u tegayo. Inagoo ku hortegaynaa wax muhiim ah inuu soo dhex galo.